ولاي شلا قلب ويلان واي قربان واي مرغا رغبن مرغا رغبن مرغا فوتتي مرغا فوتتي وريا انا انا رغاي مدح وين مال ادق وخ غرد مال ويل قرس تمر مخا ويل شخ ما خب قيلدا مخانا لا هرتغا جلا جلا واي هذا جلا واي نبا كيا سوق على هستا ايغا ويل غاس دلي حبين مدو باور كدخ ربان ويل كيغا انيغا عدالدان وربا dawladan cadaalad uga rabaa hanoolaanan loo dilay midna dhinaca looga dhufto waxa la yiri waxay haytatan ha looga dhigo mid joojisa mana ahayn soo qaawan dharkii ay ka siibeen cunugero 17 jir gaarigiisa ay ka diijiyeen waxa ay noo reebteen ma jirto dawladina xalno waxa dibad bax hoogan halkan ka dhigaya qoyska dalha cabdicasiis oo ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ay dileen xilli uu ku sugnaa laba habeen ka hor maslax xilligaasi uu saarnaa gaari isaga uu lahaa balse ciidamadu ay rasaas ugu yeen rasaaskaasina ugu dambeen uu ku geeriyooday hadda meedkiisa wuxuu yaalaa isbitaalka Soomaali Sudanese eelkiisa oo halkaasi jooga banaabax hoogana ka hor dhigaya isbitaalka hortiisa ayaa waxay sheegeen inay dalbanayaan cadaalad sidoo kalena wiilkooda aan la aasi doonin ilaa laamaha cadaaladda ay soo cadeynayaan cidda dishay ardayo ahay masaakiin oo ahay jidka baabuur isaga watay nimankaasa jidka u galay markay jidka u galeen maatay ku ardaysteen saddex markay mootadii ku ardaysteen waa ku soo horgooyeen istaagay dhahan gaariga markoo istaagadna shan xabadood ay ku dhufteen shan xabadood ay makalida uga dhufteen shan xabadood waxay had dhinaca looga soo dhooftay dhinac lala istaagay hanoolaanana loo dilay hanoolaanana loo dilay hanoolaanana loo dilay midna dhinaca looga dhufto waxa la yiri waxay haytatan ha looga dhigo mid joojisa mana ahayn annaga baabuurki soo aragnay annaga wiligana xabada arki jirnay xabad oo macay had barbar looga dhufta afganis loogu dhuftay ay ahayd wiilkayga aniga cadaaladaan u rabaa dawladan cadaalad uga rabaa dawladda hoosaan cadaalad uga rabaa dawladda dhexaan cadaalad uga rabaa madaxweynahan cadaalad uga rabaa baarlamaanadan cadaalad uga rabaa haddii xaq jiro oo xaq ilaahay la golaayo xaq ilaahay la oofinaayo xaqii siiyaan rabaa aniga xaqii siiyaan rabaa aniga xaqii siiyaan rabaa dawladdan ka rabaa nin kalena kama rabo dawladdan ka rabaa nin kalena kama rabo waxaan ka banaanbaxaynaa wiilkeena oo xalay maahan habeen hore lagu dilay deg magaalada xaafada suuqa xoolaha asaga oo gaari aabiis wado xeer maslaxa lagu dilay wax oo dhibaato oo geystay ma jirto wadada oo maray aan laga leexsaday meel jiiraha ay gashteen nin taliyaha iyo ciidankiisa dilaana la yiri taliyihii wuu yimid wuxuu yiri aniga ninkaan oo nagu baxay wax ilaa ay hadda oo jawaab aan ka hayno male shala taleefanadiisa oo noo qoray ilaa ay haddana taleefanada nagama qabanayo saldhiga oo yaaq siidaan tagayeen baabuurki baabuurki gaariga dilay waa gaari oo ciidan gaariga inta soo dhigteen ay mooto soo daba qaateen jidka ugu daba tageen ay maslax sokadiisa ay ku dileen dharkay ka siibeen cunug yar oo 17 jir oo jaamacad barana dharkay ka siibeen laamiga geeskiisa ay dhigeen dhulkay ku jiheen qof alaal qof soo marta ma taqaaniin cunuga shabaab waaye gaarigana ayaga magaalada ku wareegayay xaweenka dhan lix saac oo beeni markii la gaaray ay istaal digfeer ku soo tuureen asagoo meeda sawir laga qaaday ah waxaa noo soo dhigay qoladan qadad ka dhigto munasir markaas kadib aragna anagoo wiilka raadinayno oo meel uu jiray aan ogeyn asoo qaawan dharkii ay ka siibeen cunug yar oo 17 jir gaarigiisa ay ka diijiyeen waxa ay noo reebteen ma jirto dawladda waxaan ku codsanaynaa madaxda madaxweynaha u sareeya ra'iisul wasaaraha ku xigo guddoomiyaha baarlamaanka maxkamadda ciidamada qalabka sida haddii ay cadaalad jirto in cadaalad nala siiyo inay cadaalad helno inay cadaalad helno inay cadaalad helno haddii ay cadaalad jirin oo in loogu talagal dhalinyarada soo baxayso ee waxbarata in la dilo haddii madaxweynaha ugu talagalay haddii ra'iisul wasaaraha ugu talagalay go'aan ha la gaaro haddayna dhahaan waxba mid kaga qaban karo ama waddanka uga baxayna ama waxaan rabnaa samaynayna diday shala galab wiilan waaye garabaan waaye fadhiceen yaa talbeelay anaa shala galab tagay maslax ilkiisa koorsada ka soo rayo maama arawaata lagu dilay war marag ara qabin marag ara qabin maray fa wadatay maray fa wadatay wariya inaan ragay madaxweyne mar adag wax garada mal wiil qaras ta mar maxaa wiil shax ma hub qeylada maxaa la hor dhiga oo ay waad u leeyihiin wali bay baalas ma gaadhay la soo xala ya mar oo iman la hor tartib tartib wiil kayan soo qoto dhaba ra ku soo qoto ayayadi sana 17 goow jir lix goow asaw jiraan iskool geey inta sa dabada ka wada dabada ka wada dabada ka wada hata uu ugu barmoosa asaw fasax ka soo baxay oo dabar loo soo qoray ah ilaahay tuugadi ku raray markoo ugu raray dawlad iyo dawlad ma aha tuuga waa wala wiilkay wiilkay ugu calma wiilkay ugu calma ciidanka ciidanka dawladda aad dilo dalayay ha ciidanka dawladda iyo wadil hadaan ogahay xaal shaqo gaamida indhaha gariid tagay ya wiilkay waa la dilay hadii alla laga cabsaday oo madaxweyne
أين الجرو؟ أو ما أم الجرو؟ أو أنا وعقارنا هو الجرو. ويل كان حقي سهل يسوي. طلحة عبد العزيز. ها طلحة عبد العزيز. وكسب رواي وكسب رواي وكسب رواي. يا وكسب رواي. ويل كان هلا يسوي في. مدحويرة مدحويرة جرا للي حقا وهذا ما أنت. أضيع أضيع وعقارنا ده جرا للي حقا وهذا. يا وما هو راس عدرا ده وجدي. ما هو عدرا ده وجدي. يا ما هو عدرا ده وجدي. يا تضبي تبصر السكر. تضبي تبصر السكر. ده بقيس عيد كتيراي برجي الله هيك عتا دوغ بحد ما بكل جن ما تحوينا الكيس ها جوا وطاي قد لو الكيس شكر عبد عبد رسالة تفي.